إبراهيم مهدي بوبا أفيان كحسبك معارض كهي وطني وقيبك همضة ورباهين تاكلها ديي حارون تحسبك سيكولة يهي مقالدها إرقيسة وحاو جوابة دا كبعيي هذا المال انتي شلا يهيد كصوية ري وزيركا ورفافين تا سومالي لان عثمان عبدالله سحرديد عداني كاسو وكوتر مامي إنك حكومة دهان أي قدوميها بارلمان كسومالي لان واقون سيهين باشا محمد فارح وحنو أفيانكو سيوين وقصو هرچيستي هذا الكاسي كصوية ري وزيركا وحن ودري فريمة كلا دوان حكومة دا يا شعب كسومالي لانبا وحو عدان الشيقي إن باش محمد فارح بورشادي قولها وكلا دا كان عدي واقون سيهين حكومة دهان قدوميها قولها وكلا دا كمرد سومالي لان وحالا ان حكومة دا مكولوغة بتاميركا بسوا كوغو عدي قاون عدانيو حداد كلي قاي كوغو تهينا عدي كوغو عيب تهي حدي عدي حكومة دا كوغو سعطانا لما انت بوايدن كو عيب قف شرعي او دعاي ina tiradan wana qoonsan tahay talyan le waniki aad codsiga u soo gudbisaneysay markii madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aad lahayd ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday in qarankan u qabto maanta inaad kii aad ku tilmaamto qaran dumisnimo iyaduna waxa weeyaan waxa ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray hargeysa lagama yaqaano sharciiga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro laga shaqeeyo xamar bay ka dhacdaa halka ma dhacdo adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogto halka tahay anaga kugu celinayna halkan waa Hargeysa kana socon mayso lagaana yeeli maayo sharci darraan aqoonsanaya sharcigana waan diidaya sharcigana waan diidaya sharci darraan waan aqoonsanaya sheer Soomaaliland ma qaataan kana yeeli maayaan waxa ay oran jirtay heesti dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ووح آد يا آد أي أمد وقدر سنت هاي أو آد كيل دونتو شباب تيدا وحنا في حسوس سريع هذا عضو بسيد يسوي بس كحد عضو ده عدوين كنعه قلادات كأه قلادات شرعية ودنا كنعه دي بس حيد ده وشرعوي قرصور كا واحد قرصور كا يدي كنعه ده دي بقى جد بالله ده هذا يدود قوان محكمة كسب بحذي أي دي بقى جس لقعتها هل كانوا وحنا كوم وشنا يا إن آد قفسنت هاي أما آد u bareereeyso halka halka aad ka leedahay wixii dhaca ee lagu dhawaaqo Soomaaliya laga madba noqdo waa waxan jiray weey oo aad u jeebka kala soo baxday aan alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan buuri alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan hadaan waxan leeyahay waxa ku fiicnay madrasada cukuse inaad soo gasho horta af Soomaali ku soo barato hadaan yar jir diidana anaga adno kaaleedo anaga mid baray fiid ku qori lahayn oo af Soomaaliga si fiican ku bar lahayn kadibna markaasad shaqada aad qaranka u hayso si fiican u gudan kari lahayd waxa Idris Cabdi Ilaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.